iyadoo lagu wada soddon iyo kowda bishan aynu ku jirno in ay si toosa gobolada sanaag iyo haylan looga bilaabo diwaagelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee puntland ayay caawo war qoraala ay soo saartay wasaaradda arimaha gudaha dowlada puntland waxaa lagu sheegay kala xadaynta sohdimaha deegaano horay cabasho uga timid sohdimahooda deegaan doorasho kuwaas oo kale ah deegaanada cawsanee habar shiro iyo goraan warqadan qoraalka o caawa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowlada puntland ayaa u dhignayd sidat wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeinta dowladda puntland waxay ku wargelineysaa dhammaan inta ay khusayso go-aan madaxweynaha dowladda puntland uu ka gaaray deegaanada lagu muransan yahay sohodimahooda deegaan doorasho cawsane habar shiro iyo gooraan kadib wadatashi iyo faalaalin ay magaalada boosaaso ku yeesheen qaar ka mid a golayaasha dowladda waxaa la go-aamiyey kow in go-aan laga gaaray magaalooyinka uu ku saabsan yahay oo keliya diiwaangelinta iyo codaynta golayaasha deegaanka aysan wax saameyna ku lahayn soodimeynta gobollada haylan iyo sanaag iyo degmooyinka hoos yimaada labo waxaa diiwaangelinta iyo codaynta dadka deegaanada magaalada cawsale la raaciyay degmada baran saddex waxaa diiwaangelinta iyo codaynta dadka deegaanada magaalada habarshilo la raaciyay degmada baran afar waxaa diiwaangelinta iyo codaynta dadka deegaanka magaalada gooran la raaciyey degmada xingalool warqadan qoraalkaa ayaa imanaysa xilli soddon iyo kowda bishan lagu wado in ay deegaanada sanaag iyo haillan si toosa loga bilaabo diiwangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka axmed yuusuf axmed axmed bushaawarkawrbntjira moogtaa macmil in akoonka sayfin akoon oo kamid a akoomada salaam baanki aad digan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaax xidig siddeed siddeed lix xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta afar gees sayfin acoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keedsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya ku keedso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga salaam